maalmahan waxaynu aad u maqalnaa xisbiyada mucaaridka ah oo dhow eray oo iskubada isticmaala. Waxaanu ka digaynaa, waxaanu sheegaynaa, waxaanu yeeri doonaa bal horta maxaynu isku haysanay intaana doo digin bal harnaba laynine digiddu waa eray culus. Waxaanu leh horta maxaynu isku haynaa, waxa weeye doorashadeenni dib bay u dhacday. Horta yaa dib u dhigay doorashada? Adduunyada waa kow, dimuqraadiyaddana way ku cusub tahay. Xisbi mucaarida oo doorashada dib u dhiga oo kii xukunka hayay waa doorashada aan galo, markhaatiyadna waa shalay. Maantana markii ay yimaadeen madaxdii qolada wadani airportka markay soo gaadheen, waxay inoo daareen dardaar warin doorashadii oo dib loo dhigayaa. Halkana waxa la leeyahay warma wixiinni baa la soo socotaan. Waxaanu idiin sheegaynaa haddaanu xisbilxaakimkii nahay iyo xukuumaddii inaanay doorasho dambe dalkan dib uga dhacaynin. Madaxweynaha maanta joogaa ma sharaxna maalintii aad dib u dhigayseen mucaaridka oo wuxuu yidhi oo qoraal lagu hayaa oo kilibkeedii cajalada la hayaa, dib u dhigiddu waxay kaga xanuun badan tahay habadda foorka laygaga hayo. Waayo aaminaadiisa siyaasiga iyo shakhsiyadda toona lagama filaynin. Maanu doonaynin axmed siraaye nin kursi ku sii waara oo doorashada dib u dhigta, waayo tartankii baabu iska daayay ulaanu tartay maayo. Marka maanta madaxweynihii xukunka ayaa nin doorasho dib u dhigaayo jiidaya ma aha. Murashaxa kulmiyana wuxuu idin leeyahay waartii horena waa igu diideen oo idinkaa israacay labadan xisbood dib u dhigay. Tan maanta idinka yeeli maayo haddaad dib u dhigtaan laba mucaaradkood ku biceba shacabkana waa shaynaa dulaa. Intaa waxaan kusoo dhaafayaa maalmahan waxyaalaha la yaabkana waxaa ka mid ah maamaa carabi oo jirtay darabaan iyo waa banka washtakaan waa i diray markaasuu ooyey markaasuu reerkiiga dheereeyuu haddana isii ashkatay. Waxaanu maqalnaa madaxda wadani oo tiraahda sebel baa la xuluu qaban waay dalkii dib baa loo hakaday ummadda kulmiya hakaday bal waa ayaaba shantii sare u dambeeyey labada nine madaxda wadani. Mid wuxuu ahaa wasiirkii ugu awoodda badnaa ee dhan walba wuxuu tuuciyey ee cid walba jiiday ee meel walba ka booday ee weliba taariikhda siyaasadda isagoo awood aan loo dooran ku camal falaya oo ku cartamaya gabay meel la soo fadhiistay ee ummaddii shicibkaydu wasiirka u ahaa gabay goodi faan hanjabaad iyo dhalashaa isugu daray. Bal taariikhdu waa yaabe isagaa maanta caracalo hay walba wax loo qaban waayo iyo ummadda wax loo qabta iyo kulliya ummadda sare ka daayay waa fulintii ugu awoodda wadashaasana. Walaalow dhibtii aad geysatay baanu dhaheenaa ummaddu dhaawac aad gustay ka calaacdaysa. Ka labaad ee hoggaanka la wadaagaa 13 sano waa ninka awoodda ugu badan ee sharci dejinta guddoomiye ka ahaa. Waxaa liya waxa dalka xeer ka baaqday ay dib u dhicidda doorashadu ka mid tahay. Waxaa liya waxa dadku tabaaya ee sharciya la ysku canaananayo waa ninkii laga sugaayo ina fuliyo indha adagka maalin walba wuxuu leeyay waxbaa luxmayo dib baa loo dhigay ahlayd. Midna culimada culimada diinta islaamka aa u taqaana iyo dadka damiirka bini-aadmiga damqo ayaa su'aal weydiinaya inagu cusub oo uu inoo curiyo xisbiga wadani. Qofka muslimka ah waxyaalaha uu rasuulku sallallahu calayhi wasallam inagu dardaaray waxaa ka mid ah inaad jinaasada raacdo, inaad markuu buka soo siyaarato, inaad markuu ku marti qaado ka qayb gasho marti qaad kuu qaaday hadduu carooskiisa yahay hadday farxad kala tahayba, inaanad ninka muslimka ah ee aad isqabataan saddex habeen wax ka badan caloosha wax ugu hayd. Sidaasay diinteenna suuban inoo sheegtay iyo dhaqankeenna Soomaaliyeed. Bal waxaa doonayaa in layga jaahil bixiyo qof sakaraada oo xanuunsanaya oo xaaladaha markuu bini-aadmigu miyardoorsoon yahay ta ugu liito ku jiray tahay inaan kamarada la dultago oon ka doono xudxudo siyaasadeed. Booqashada dadka bukaa ma bini-aadnima, ma diintaay nafartay, mise waa istustu siyaasadeed oo baraha Facebook iyo lagu baahiyo?
sawirada siyaasadda taas anaga diinturan uma ogolada dadan uma ogola dadka bukaa hadaan u siyaarinayna lillaahi wa rasuul baan u siyaarinayna dadnimada maqashaan u siyaarinayna hadaan wax tarayna cidna ogaan mayso waay diintaas aan faraysan waxaan ku soo gabagabeynayaa aad baan uga dheerayaa in maalaan midii ay waxaan ka soo hoo maalmo Facebook wax lagu qoraayo xukuumada la haba ayaa la abaaraayo waa la weeraray dhoodan baa barakeeyay dawladdi ka caanka ayda afarad baakeeda wuxuu yiri xaladeynta haashiya qorka iyo wax iyo waris dhaxayd xaydka run xaseenta been iyo xasarad xayr sawiyeerka rag xagta xafta iyo xigtiisaba kamaal oo xunbow reebka xagar iyo hangeeya uliska iyo xuqur dusha usaarka sunbuu kuu qoosho dhir kuu shubay xoro dusha kuu saaraya oo cunbuu kureeya xareed awdka dhoobada xageegeen haama ku xabmaynta waaryaalay wadani hadda waa idinkii wixii haasabayeen maantana taas horgeen wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.